तुम्हारे साथ आया महान मोदे। मेरा है नवैबा अमर के सुखुरैया नारी गो तारे साथ आया महान मोदे। انوں کل گال قبا ودی گیا بالا اے گا اٹھے گا تے انوں کل گال قبا ودی گیا بالا اے گا اٹھے گا تے وا halkan waa SWTV Soomaal wadan TV alaab bartan barnaamijka falqaynta siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada caawa barnaamijkeenu waxaan ku qaadaa dhig doonaa barnaamijkeena falqaynta arrimaha siyaasadda caawa waxaan taaban doonaa laba qodob oo arkaysaan sabuurada noogu qoran aqoodkooda maxay kuma ayaa ah musharax dhabta musharaxintii ayaa waxa dhacday in runtii waxyaabo qaldan laga soo sheegay marka fariimaha qaldan waxaan doonaynaa in dadka Soomaali ay bartaan kuma ah musharax dhabta su-aasha kuwaad oo falqaynteen caawa kuma ah musharax dhabta ama kuma la dhihi kara waa musharax dhaba qodobka labaad ilaa waxaan ognahay musharaxiintu waa saddex qaybood ay ka kooban yihiin waa falqayn doonaa insha allah qodobka labaad waa musharax aad adigu dooran lahayd maxaad ku dooran lahayd musharaxa baad dooran lahayd tusaale ahaan adii caawa xildhibaan baad tahay ama xildhibaankiibaaba tahay caawa inaad tahay tusaale waxaad ku dooran lahayd kara maxaad ku dooran lahayd marka horeysa waxa aad dooranaysaa waa inaad waxyaabo tilmaan uu ku leeyay waxaan rabaa caawadana bal adiga dadka soomaaliyeed waxaan ugu faa'iideynayna maxaa waaye barnaamijkeena waxaa ka faa'idaysanaa dad dhalinyara inta badan daawada dhalinyarada soomaaliyeed ee baarlamaan ku jirta iyo dadka soomaaliyeed ba laftoodu inay fahmaan waxa horta marka adiga aad dooranayso ma waxaad ku dooranaysaa qabiil oo ninkan waa heerkaada qabiilkaada ku dooranaysaa maxaas haddii a qabiilkaada aad doortaa maxaad kaheleysaa midda koowaad ma waxaad ku dooranaysaa aqoontiisa ma waxaad ku dooranaysaa wadanidiisa maxaad ku dooranaysaa imise qodob ayaa adiga miis kuu saaran ood leedahay qof haddaan dooranayo saddexdaas qodob waa inuu lahaadaa ama saddexdaas muuqaal waa inuu lahaadaa tusaale ahaan ani axmeda waxaan ku leeyahay haddii aan doonayo inaan tusaale ahaan aan doonayo inaan shay wax soo qabsado soo go-aanso arrin aan go-aan gaaro waxaan qaadanaa saddex dhowr arrimood ayaan qaadanaa tusaalean caawa haddii aan doornayo musharax aan doonayo musharax aan rabo waxyaaba badanaan ka fiirna waxaan kamid waxaan leeyahay arrintaas ma tahay saas ma tahay saas ma tahay dhowr meelood ayaa laga yaaba aan ka fiirna marka ani waxaan rabaa caawa muwaadin soomaaliyeed aad tahay meel walba dunida kaga noolo musharax baad doorataa horta maxaad ku doorataa marka horeyso waa midda koowaad maxayse tahay in lagu doorto ku wanaagsan oo is leedahay waa xasa ku fiican musharax markaan dooranayo waa inaa waxaas ku doortaa dadba xataa ma dhadiga mase waa lab xataa ku doorto oo hadduu meesha ay gabar timaado ka cararay rag hadday yihiin hadday gabartaan waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay gabarnaamimaanta ku firshaan dartii u firshaan aynan dhihin madii baa lagu doortaa maxaa lagu doortaa marka caawa waxaanu qodaa dhigi doonaa musharaxa aad dooranaysaa nuuca uu yahay inaad insha allah ayaan ku falaqayn doonaa iyo musharaxiinta caawa maxaad ka taqaanaa yaase ah musharaxiin dhab ah oo musharaxiin dhab ah musharaxiinta marka caawa idin macnayna musharaxiinta waxay tahay ku qatar musharax la yihaahdo oo aan madax ku qatar waxaa tusaale ahaan ku qatar inta badan waxaa wata farmaajo waxa uu wataa dhowr musharax oo ku qatar la yihaahdo dhowrkaas musharax oo ku qatar la yihaahdo waxa uu mar walba wuxuu leeyahay
meelaha codka uu ka helayo ama cidda uu isleeyahay cod bay heli kartaa ayuu ku qataara. Waxaa ka mid a tusaale ahaan beesha uu xasan calaqeer kasoo jeedo, asigoo xasan calaqeer la dagaashan ayuu wuxuu sameeyey laba musharax oo gacan samaysa, nin la yihaha Bariise iyo nin kaloo la yihaahdo maxaa la yihahdaa nin kaloo la yihahda Jahweyn, ku qataar ayaa la yihahdaa. Macnaheedu waxay tahay inuu ku qataaro si aynan maarata musharaxiintaas aysan cod u helin. Ujeeddada uu dhan u sameynaya waxay tahay intaas keliya, wax kale uma sameynay, laakiin waa wax laga baxsan yahay. Waxaa kaloo jira musharaxiin kale uu sameeyey oo si uusan cod ku helin ay qataar ku noqdaan musharaxiinta kale, waa ay jiraan. Marka adugu laftaa intaad ka warayso, waxaan rabaa inaan wada qaybsano insha allah. Yaa is leedahay musharaxiinta? Musharaxiinta caawa marayso waxay maraysaa musharaxiintu musharaxiintan waa inta taarikhda la ogyahay musharaxiinta ugu tirada badnaa ayay musharaxiintaanu noqdeen, waa in taarikhda la ogyahay. Musharaxiintaani waa musharaxiin intii la rabay, intii caadiga ahayd tira xadka ka baxday oo la dhigi karo waa tiradii musharaxiinta ugu badnaa, waan xilligii ugu badnaa ee musharaxiin lacagta ugu badnaa laga qaado. 1,500,000 lacag ku dhow ama ka badan ayaa hadda musharaxiintan laga qaaday. Waxaan rabaa marka musharaxiintan yay kasoo jeedaan, xaggees kasoo jeeday, qabiiladees u dhasheen. Horta musharaxiinta qaarkood hadda way tanasuleen, laakiin inta hadda aan hayno ayaan durmo ku sameynana insha allah. Halkaa waxaa ku taxan anagu qabiilka qabiilada ay kasoo jeedaan dhammaan musharaxiinta Soomaaliyeed qabiilada kusoo taagan. Marka waxaan rabnaa musharaxiinta ku qataar la yihaahdo iyo musharaxiinta ii sheega maxaa ha lagu sheego musharaxiinta ku qataar iyo ha lagu sheego iyo musharax dhabtaa, saddexdaas musharax ayay ka yihiin. Marka waxaanu qiimeynaynaa ku qataar, waxaanu sheegi doonaa ku qataar musharaxiinta la yihaahdo oo dad ay ka dambeeyaan oo dad soo direen iyo ha lagu sheego musharaxiinta in musharaxiinta saxda. Musharaxa saxda waxaa lagu yaqaanaa waxaa musharaxnimadiisu ay soo socotay muddo, waxa uu soo sameeyey halgan dheer, waxa uu soo sameeyey qorshayaal siyaaseed, waxa uu sameeyey reklaamooyin ama waxa uu sameeyey si kala daawan xayeysiisyo badan, waxa uu gashay juhdi, waxa uu sameeyey dhadhaaq badan. Musharaxa la yaqaanaa musharaxiinta la yaqaanaa oo sifooyin badan ayaa lagu yaqaanaa oo lagu garan karaa. musharaxaasu laftiisu waxa uu isu tabayaa inuu yahay nin siyaasadda kasoo shaqeeya, wuxuu isu tabayaa awood inuu leeyahay ama uu leeyahay tabar uu leeyahay. Marka musharaxiintan aana inta badan tayadoodu ay sarreynin ama ku qataar ay tahay ama doonaya inay xataa wasiiro noqdaan ama la yihaahda lagaa sheego ama wasiir ama waxyaaba kale ku bedesha, macnaa waxa waaye ama ha lagu sheego wasiir baad noqoto, ha lagu sheego musharax buu ahaa oo magaca buu ka raadinaa ama jagooyinka dowladda ka mid a ama maamulka meesha soo baxa si uu hadhow ugu helo cod, si uu ugu helo hadhow macnaha fursad uu uga helo jago, ayuu musharaxnimada usoo sharaxay. Marka musharaxiinta caawa sharaxeena insha allah, kadibna ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan sidii aad aalab nooga barteen inaa barnaamijkeenu yahay barnaamij wadaag oo bulshada Soomaali isla wada qaadaa dhigto, isla wada falaqeyno, qof walba aragtiisa uu soo gudbiyo ayaan rabnaa inaan kadib usoo gudbino. Laakiin mid baan dara idin siraaceyna waxaan rabaa macnaheedu maa caawa musharax hebel doorashada, caawa musharax hebel baan dooranayna macnaheedu kuma jirto, laakiin insha allah habeendam ayaa musharaxa dooranaysa. waxaan caawa inaan ka dhigano barnaamijkeenu uu noqdo musharaxa ku musharaxiintu waa imisa iyo u qaybsaman, iyo musharaxa aad dooranaysa sifaha aad ka rabta waa noocee, labadaas ayaan barnaamijka taabanayna. marka musharaxa caawa waxaan sharxi doonaa qabiilada ay kasoo jeedaa iyo musharaxaas waxa uu yahay. Sharif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, waa musharax saxa musharaxnimadiisu ay dhab ka tahay. musharaxa ku qataara maaha musharax iska ku qataara maaha oo dad ay soo dirseen ama musharax la dhihi karo musharaxa maarata siyaasadda ku gal ama maarata ha lagu sheego musharax baad ahayd ku gal la yihahda maaha, maxaaba 4,000 aa baxaysa, 4,000 lacag sahla maaha. ujeeddadu kale waxay tahay labaas ujeeddo, inuu ujeeddadu kale waxay tahay in markii horeba 4,000 laga bixiyey in uu asaga mid uu bixiyey ay tahay uu rabay inuu barnaamij uu wax ka weyn si uu kusoo jiito. marka Sheekh Sharif Sheekh Axmed waa musharax saxa, Xasan Sheekh Maxamuud waa musharax saxa, musharax ku qataar iyo musharax la yihaahdo maarata lagaa sheego ma aha, labadaasba ma aha. Daahir Maxamuud Geyle waa musharax saxa, musharax lagaa sheega ma aha, waa musharax saxa, waa musharax hawale ama dareen. Cabdiqaadir Casurle waa musharax la dhihi karo musharax musharaxiintii sanadka horena ka mid a hamile waa isna musharax. Cabdullaahi Xasan Cabdullaahi Cali Xasan waa musharax la yihaahdo ku qataar, musharaxadi ku qataar la yihaahdo ama ha lagaa sheego, mid buu labadu mid unbuu fula, laakiin labadu un mid waaye. musharax Jamaal Ibraahim Cabdi Abgaal asigana waxaa la dhihi karaa musharax ku qataar la yihaahdo waa inuu yahay suuragal iyo musharax lagaa sheego mid. Cabdow Cali Gees waxaa la dhihi karaa musharax asigana ku qataar ama maarata musharax la dhihi karo ha lagaa sheego, labadaas musharax mid unbuu yahay.
محمد عبد الرحمن سيرين وسوكل كوغتر اما لاغاشو بري خيل كوبدلو واخ قاديا دو حشو عمر عبد القادر احمد وحاليك كوغتر واما لاغاشو مشرح ليرا جبريل ابراهيم عبد الله ابقال ومشرح سيغان ابقال وانت waxa asna leey ku qatar ama laga sheego ama bari jago ku bedelo iyo nucmaashi shaantur waxa wasan abgal soo kale wax ku qatar ama laga sheego taabid abd maxamed asna laga sheego ama ku qatar labada saddexdaas waxaan dhigi karnaa abgabeesh abgal musharaxiinta saxda oo la dhigi karo musharaxiin musharaxmada ay dhab ka tahay waxa la dhigi karaa ilaa afar musharax afarta musharax waa shariif xasan sheekh daahir maxamed guli abd qadir usule afartaas musharax musharaxiinta dhabta waa halka maarta sideed musharax kale ay ku qatar ama laga sheego oo jago ku bedelo ay taa macneed waxaan gudbeen abdirahmaan abd shukr oo musharax sax musharax mise dhabta ku qatar ma ahan ama laga sheego ma ahan abdirahmaan abdirahmaan ablaal abar gidir way waa musharaxinta abar gidir ablaal waa musharax laga sheego ama ku qatar leeyraad saciid ciise maxmuud sidoo kale waxa waa abar gidir asagana ku qatar ama laga sheego axmed geel xaaf ku qatar ama laga sheego way mahad axmed diiri ku qatar ama laga sheego way maxamuud daahir aweys abar gidi asana ku qatar ama laga sheego cabdikarin xuseen guuled waa musharax musharax muuse ee dhab ka taawa cabdinaasir cabdulle ku qatar ama laga sheego meeshaana waxaan ka arkeenaa laba habar gidira sideed nin habar gidirta laba mooyaan lixda kale waxa ay tahay ku qatar ama laga sheego ama jeega ku hel beesha murusade ayaan usoo gudbeynaa xasan calaqeere oo musharaxa dhabta abdqaadir jahweyn adeerkiisa aan haba ninkaas abdqaadir jahweyn waxaan leeyahay waa ku qatar ama maarata ku qatar ama laga sheego adeerkiisa aha wallahi been ma sheegay wallahi adeerkiisaana nin fiican way laakiin waxaan aaminsanahay waxa uu ku socday ta ku qatar ama laga sheego inuu jago ku raadsana ama uu rabo ciriiriyo xasan calaqeer waxay u baahan tahay xasan calaqeer inuu farmaajo soo diray oo ku qatar ay tahay cusmaan xasan weliyi sidoo kale labadooduba waxay yihiin laba farmaajo soo diray waa cadda labadu xaqiiqa waa been ma ka sheegay xasan calaqeer oo musharaxa saxda sababtu waxaad ka fahmaysiin juhdiga qofta gelisay shalan imid maanta musharaxa shalan musharax mehen maanta musharaxa macnaha waa fahmi kartid inay ku qatarta dad la soo diray ta marka beesha murusade labada saddexda musharax xasan calaqeer ayaa musharax saxa ah halka ay tahay cabdqaadir jahweyn uu soo diray farmaajo ku qatar ay tahay cusmaan xasan weliina sidoo kale uu soo diray farmaajo oo ku qatar ay tahay amaba ay tahaba halaga sheego waxaa soo hartay beesha majeerteen saciid cabdullahi deni waa musharax nimiis musharaxnimo dhab ay ka tahay laakiin musharaxnimo dhabta ah waxaa isaga laftiisa hadalkiisa waxaa mee ku jiray musharax ah musharax dagaal ku jira marka aniga hadda ma dhihi karo musharaxnimada saciid cabdullahi deni lama dhihi karo musharaxnimada dhab waa lama dhihi karo sababto mugdi isaga carabkiisa ku geliyay laakiin marka hore waxaa la moodaya in rajo uu ka qabo musharaxnimada laakiin waa musharax jaga ku raadinaya waa ku qatar ama waxaa la dhihi karaa ku qatar oo waxa uu qatar ku yahay farmaajo ayuu dagaal la kula jira waxaana dhihi karnaa raalaad waa ku qatar ama imaarata lagaa sheego jago amaad kale aad armaad ku heshaa waay maxsiciid maxa cabdullahi dini waa nin aan rajo lahayn maxaa waaye rajada oliisa wuxuu yahay wax maarata soo booda maxamed amiin faar waa sidoo kale waa ku qatar ama lagaa sheego labadaasuna waa labada musharax musharaxiinta mareexaan beesha mareexaan waa halka musharax ka ah maxamed cabdullahi farmaajo waa musharaxnimadiisu musharaxnimo ay dhaba ka tahaba cabdullahi cali xasan waa mareexaan waa lagaa sheego waa lagaa sheego ama ku qatar waa isaguna yacni saasaa la dhihi karaa wax kalama dhihi karo cabdi aadan hoose waa raxweyn raxweyn meesha waxu yaala waa garo waay waxba uma yaalan waa ku qatar ama lagaa sheego waay waa fahmi karti maxamed cabdi kuusow raxweyn isana waxaa waay halagaa sheego ama ku qatar waa labadaas musharaxna oo raxweyntaana waxaa ku qatar ama lagaa sheego mareexaanna ninkan cabdi cali xasan waa mareexaan waxaway ninkaasuna waa ku qatar ama lagaa sheego bashiir xaaj cali dhulbaanto waay waa ku qatar ama lagaa sheego waay cabdiraxmaan maxamed dhulbaanto isna ku qatar ama lagaa sheego waay labaduba waa la soo geban waa ku qatar ama lagaa sheego tawdaan xaaji ridwaan xirsi maxamed waa isaaq waay ku qatar ama lagaa sheego waay fawsi xaaji yuusuf waa ku qatar ama lagaa sheego labadaba saas waxaan u leeyahay waxa waaye dad ay dad soo dirsadeen waay ku qatar ama lagaa sheego ku qatar ama lagaa sheego macnaha waxaa waaye inuu isaga jagada ku helo waxbartood uu ku helo oo jago uu ku raadsado beri dhowrka xildhibaan uu helo ama xabadda ama labada xildhibaan uu helo si uu qof ugu shubo dabeedana uu noqdo ama nin magacaas uu qaatay magacaas madaxweynenima isku soo sharxay seefeega u gasho ama ku qatar inuu dad maarka uu markaas dagaal uu leeyahay oo dad ku qataaraa intaas unbay mid noqotaa marka taasna halkaasay u taala halkaasay gudbeynaa waxaan u gudbeynaa qaybta kale oo ah
قيبت مختار محمد سيد وقادين وكوغتر أمه لغاش عبد القادر الشعلي بغدادي وكوغتر أمه لغاش سكريم محمود حاج آدن وحال ديك كوغتر أمه لغاش ولا كسر تعال هذا ودي بقول نغانا قبيلا أنا يعني شيء مختار محمد سيد وقادين وكوغتر أمه لغاش عبد القادر الشعلي وحوا بغدادي وصر وكوغتر أمه لغاش سكريم محمد حاج آدم ولا الكس كوغتر أمه لغاش دكتور حسين عبد النونو وحوا قال جعل كوغتر أمه لغاش عبد النور الشيخ محمد حواد الله كوغتر أمه لغاش أبو بكر آدم عبد وجوجين ونكا وكبحي نكا وكبحي مركا أنا نكا وكبحي وكبحي مركا صدن إسديد صدن سقال يا ميشا كوتا كو قرن لكن صدن إسديد داسي وحميشا كسو قادلنا بيش أبقى نبكتا هاي مشرحين تا مارت الشيخ شريف يا حسن الشيخ داير يا ابو غادر عصب له افرت وضد اي رجد ما ترجع له وحان انت راعين وحان انت ان اوغ فسر انه هاي تايم نمكاس ونمن هورينا دبعه او سهلي رنتي اولا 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 هبا كلا بطاني اولا خوغا اولا اولا سوود اولود هبا هبا كلا سهر كود هبا كلا هوسه لكن waxaa la dhigi kara dadka aan madaxu ana inta kale oo 8 xubnood oo kamid ah Cabdi Qaadir Cali Cali iyo Abdullah Cali Hassan iyo Jamal Ibrahim Abdi iyo Cabdu Cali Gees iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sirini iyo Umar Jibril Ibrahim Abdulle iyo Nucmaan Sheekh Nuur iyo Taabid Maxamed intaas waa ku qatar ama laga sheego ku qatar ama laga sheego ama laga sheego oo madaxweena soo sharaxay ama jaga ama jagooyin waxbartooda lagu siiyo wax taas waa habar gidir waxa meeshan ka dhigi karna habar gidir musharax dab ah waxa laga dhigi kara Cabdiraxmaan Cabdi Shukur iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shukur iyo ninkii leeyahay maarata ii sheeg maxaa leeyahay ninkii leeyahay Cabdikariim Xuseen Guuled inta kale waxa la oran kara 8 6 kale waxa la oran kara ku qatar laga ama laga ku qatar ama laga sheego beesha mursade waxaan dhigi karaa Xasan Cali Qeyre ayaa ka musharax dhaba inta kale waxa labada kale waxa la dhigi karaa ku qatar ama laga sheego مجرتين وحاول سعيد عبد الله الدين كو قطر ما لقاش شيء محمد أمين فارح كو قطر ما لقاش شيء لابد وحاول مشرحين ده مجرتين الله ما إيمانين مريحنا وحلي بهالين أو مشرح ده محمد عبد الله فرماجو لكن نك اللي عبد علي حسن نكاس مشرح ما هو كو قطر ما لقاش شيء أنت كلا وحن لنا وأنت كلا وحن لي كنا لما أنتوا أما أنت كلا وبيلا كلا وكسو جيسي بشر حوين وكسو عطب لابد نقول لك اللي عبد آدم هوسو محمد عبد كوسو لابد ku qatar ama laga sheego way beesha dhubaanta oo labanay ka socoto ku qatar ama laga sheego waa Bashiir Haaji Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabd oo dhubaanta labadoodu waxa lay ku qatar ama laga sheego Reedo Haaji oo beesha Saaqa iyo Fawzi Haaji Yusuf waxa oran kara labadoodu ku qatar ama laga sheego ee beesha ogaadeen waxa dhigi kara ku qatar ama laga sheego iyo beesha Soomaa iyo Cabd Qaadir Muxtar Maxamed Cabd Said oo ogaadeen ku qatar ama laga sheego way يا عبد القادر الشعري بغلاد او كو قطر اما لا شيغو انت و خا ديكا لبا سنه وا سر نكاسو نكان اوغادما سكر حاج محمد ادم ولا الكس او كو قطر اما لا شيغو انا كلي او بشر ليل كسي لبا سنه اسكو خغتي سو شرح لبا مر اسكو خغتي دكتور حسين عبد النونو وخا ليكر وا قال جيل وانا كو غوري او مالينا قال جيل او سو شرح جغد مدخينا وا كو قطر اما لا شيغو بشا اي ماركا دكتور حسين نونو وخا ليكر وان كو قطر اما لا شيغو عبد النور شي محمد وحواد وبينك اور وبيش مريع وبيش حواد ومركان هلكن اوو جيره وكو قطر اما لغا شيغو عبد القادر ادن عبد جوران ما جوجان وكحما جوجان لكن كاس واو كبخي مركا هلكن وحان كلا اهي بيلها سوماليت بيلا كميدا سيدا بيشا مارتا حاليرا ايشيغ محاليرا وقويغا ديغا سيدا بيش سمرون او كلام كوما جيرتو بيشا شيقال او كلام كوما جيرتو beela waweyn ayaa ka maqan beelaha Soomaalida kamida oo aan musharaxiinta aan kamid ahayn malakin beelahan u leftoodu sida beesha maarta samaroon beesha ciise oo beela waweyn labadaas beelada beelaha ugu diga ay kamidiin waxaa kamida beesha maarta Warsangiri iyana beel weyn waay kuma jirto waxaa kamida beesha Dishishle oo idan beel idan aan maarta beelaha iska adigu meel dhaxadka iska waxaa kamida beela kale oo Soomaaliyeed oo musharaxiin ayaa ku jira لكن انت بدن بيلها سوماليت بيلها انت كجرا waxay dhayn koow laba saddex afar shan lix toddoba sideed adoo dhowr toban beelood way hayeeshe halkan marka caawa waxaan marka halkan leena garanay dadka madaxweynayaasha dadka saxda macnaha dadka musharaxmada dhab ka tahay oo juhdiga iyo fikirka iyo qorshaha iyo nidaamka sawadootay marka intaas horta waxa way barashada yaa ah
حل ما نصحه يا صاح اللي ما نظر كو قطر أما هلاقاش يا جو تاسر كاس أقوم بحنا قدر كدنبوك كقولين وحي تاي إيش وحي تاي أديك موادنا تاي مواد الصومالية تاب حس سوق دينا تاي اللي بانك أو اللي بانك بيش صوت دورته أما سكة سالو صوت دورته بيش ما أنت متلي يا تاي بل وحن كويدي أو بالقرآن حتى ذك قرآن كفي عن أجرة كومنتي كفي عن أجرة بل أدوه محاط كل دور له اللي بانك أو أديك اللي بانا نيك قد مدحيها الصومال دورت محط المامات بحيلة نحوم نقولها سيدا قط المامات سيدا بقى قط المامات عاوة انت بدن وحيابها هدى ان نلوشين اسكاقا ميرس وحاكمية قفتو مركيها عاوة يقليلي سجوري ورير اني يغتل الرهو نيك رقاي وحالا قربة انو شان شي كفكر مركو هرس شان تشي وحا وكفيرنا وحيطة ان انت نلوش ونلوه ذاك الدوني وانو شان شي كفيريا لكن شن تبقى كمان فيرنا أنا وحنا أنت بدنا تفيرنا لبا قدو ولا بدو قدو وصه الرئاسة بل أنا عاوة إذن شيء كل يبقى رك بدنا أغلب بدنا واي جيران لكن ومرتي أنا يقسم حتى أمارتي أنا عن قبوة وحنا دي لها مرك أور رئاسة قبلنا أنا قد دمع ونرش إن لقي بستان ربو مرك أور صرت وأنا إيش يكون هذا القبطة وأنا إيش قبطها ليش قفز إيش قبنا أما إيش أنا لدعين نرش اللي مو ذاكرت marka waa in marka hor isheedu ku qancada macna isheedu ku qancista isheedu qoftaasi macna in aniga nolosheedu ku macaan tahay waa inaan u fahmaa oo ilaadaha leeleetan gabadha jecelada gabadha istrajerkeedan fiish jirkeedan fiish macna muqaalkeeda socodkeeda sidaan fiish waa in ishu soo jeesta ishu waa halbeega maskaxda ama qalbiga xukuma oo warwareejiya ishu waa meesha kaliya oo go'aanada ee jirkaadu qaato ama go'aanada aad qaatahay sabab inta badan noqoto ishu marka waa meesha kaliya oo halbeeg wax lagu cabbiro isha iyo qalbiga ayaa inta badan la socda ishu waxyaabaha fasiraad ee bixisay ama sawirka ay soo qabtay waa ka dhibtahay qalbigu ku howlgalo marka horeysa ishu ayaa soo qabaneysa marka waa inay isheedu ka heshaa aragtideeda kood gabadhu waa aragti ahaan isoo jeeda markaas marka helo kadib waxa imaaneysa waa in gabadhaas gabadhaan fahmi karaa ahaato oo isfahmi karaa wax salaama leey karaa haddii ay tahay mid aan caawa waxaan ku heshiina biriba aanan cid kale la tagaysa gabar kale kala tashanaysa ama go'aankii aan qaadanay dib soo macneysan ama dib uga naqonayso leh may waa lala soo tiri taradii waa diiday waa ka noqday dhahaysa oo aan qaadan karin yacni nolol waxa waaye waa marta waxa waa lama wadaagi karti marka waxa waaye labada la isan rabaa waxay tahay marka horeysa ninka raggaahi ama gabadhu waa inay ninkii laftiisa u qanciya dabadeetana ay noqdaa dad isfahmi kara oo isfahamkooda isku soo dhawaada wax islama leyn kara labadaas markay yimaadaan waxaa ku xigta waa saddex shay marka saddexda shay oo ku xigta dadku inta badan ma fiiriyaan mana qiimeeyaan mana danayaan laakiin inta badan waa wax muhiima oo in la barto oo in iska fiirsho loo baahayn midda koowaad waxay tahay gabadhaas inteyba la agtahay naxariista inteyba qof naxariis lama taabarto marka horeysa qofaan naxariis lehen nolosha ma la qaybsan kartaa qoftu waa inay naxariis leedahay marka ku jir saaxiib yaa insha allah ku jir insha allah falaqayntaan wadaa marka horeysa waxaan leeyahay gabadhaan gabar naxariis lama tahay kow markaa u horeysa gabadhaan gabar haddan iimaan lama tahay oo naxariis leh iimaankii naxariis wax isu waafaqsan waa fiiri haddii gabadha isna xariis iyo iimaan lahayn ma la mudaayi kartid midda saddexaad waxay tahay ma tahay qoftaan maaragtay qof iimaan iyo haddii marka iimaan aad ka heshay oo aad ka heshay iimaankii naxariis waxa waa socdo midda kale ugu dambaysana waxay tahay qoftaani ma tahay maaragta qof hille hadda qofaan hillahayn nolosha balala mudaaya qofaan hillahayn qof baarid oo aan hillahayn waxba ma lala mudaaya qoftu waa inay hilleeda marka intu waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha marka nolosha inta badan lama fiirsho lakin inta badan dadku waxay fiirshaan labada qodob ay ugu horeysa gabadhaa ma kusoo jiidatay ishaad mala dhacday ama wiilkaa mala dhacday kadibna isfaham dhex mari karaa isfahamkii marka waxaa laga yaa markii nolosha la wadaago inay gabadha aad ku aragto inay naxariis daran tahay inaad ku aragto inay abaal dhaan tahay gabadhaas abaal lahayn inaad ku aragta waxaa laga yaabaa inay gabadhii ay tahay gabar maarataa iimaankeedu uu saxisleyn oo aana maarata marka waxyaabahaas marka waxyaabaha nolosha khilaafka abuuray ka mid tahay bal markaan ka qaybgalaha u horeeyaan rabaa barnaamijkeena inaan bal isla qaybsano falanqaynteen brother magacaada iyo halkaad joogto adoo ka bilaaba insha allah caawaan falanqaynteen waxay tahay labada qodob oon caawa aan falanqayn qodobkooda waa yahay waa maxay waa kuma xildhibaan annabaaba sheegaba waa kuma xildhibaan keebaas aad ugu doorle xildhibaanmusharaxmaxaad musharaxa aad dooranaysa maxaad ku doorle sifeed ku doorle asalaamu calaykum magacayga waa mukhtaar maxamed waxaa jooga dalka talyaaniga
مختار تلياي الله يعيسك مختار ما تحكي على صوت تصفح عفوا بدون من العاب وحا أفهمي يعني مشرحة دور ليد محا كد دور ليد وكد دور ليد معناه ها هرتا وحال ربا هرتا مشرح وحا كورس سؤالشك وادو عيتا هرتا واكوم مشرح مشرح عاو عن معنوان معني واكل شو عن كل مشرح كو قتارة اي مشرح مارتا مشرح مضرب كتاي اي مشرح حلقاش شيق او ميشان دي بري سياسة دحتا قيب اقول نغطو بل ميش اسكسو اسموجي تاسو امت هدي اادو حكا كدو يسو مغار كادا اي مشرح دورنسو مشرح انت علي وحيوات كدورنسو تلوانو كدورنسو قدلي وامر وليه مشرح انت علي وغار كدو حاوار كارك شاقتاق اه ووسو شاقتاق الدل كان يو مدان صوماري انتدو دينا نعان كو واقت مدنا وميت وسو بحي انو دل كيسي دل كيسي بدبادي مفانت وغدا صوار كا واقت أني قوم شرحة دور لها هي هدي ربع هاي قديك تو تغنى أو دور شو ما هو حرب واحد كده دور لها توقع تلمامه تلمامه وليه تلمامه كو أقول إنه ليه ولسوت إيجابي وكو إنه يعني دعاء من هالكرة من يعني ويحل لودي وسيد لو تلقى لو قصوا بحكرة مفاد أو هم ما همين ويحيون ما بس نكسي سيسي وهم ما همين لكن نين أرلوسي تجاوي نين أركرة أيه ليش عين قارة أيه لكن هدي لنا لكن هذا لنا أنت قف أسوأ التجاوي لا بقول على سوء التجاوي من وحيهم لو خسر ولا سوار كنت ما أنت يعني ذلك سمعنا ما قالوا تجاوي الدم بق يوقف أسوأ من التجاوي مركا يعني ما أنت وحي على تاي تجاوب صبرك وحلي ما أنت وحي على تاي قف أسوأ التجاوي لصارك ولا وبرت الصبر واقرت ما أنت بركة وحنوم وغضاء يعني واحد ولقلمين وفانت لمس أنت ورا لنا نوقف فلان يعني شن سر كستوينا قفص وتجابينه بريشن سر كبار عند القف كلامنا ولا مش في عين يعني ما أنت واحد هبته يوح هذا هو بيوكل في عين أقنت أكرت أنت هاي ولاكت أقنت أتشيجس أنت هاي ولاكت ولا قفك إنه أرتكو مهم وحاوي إنه ذلك يدك يصدعني يهي إنه ستوق إهن تلا بعده كنت سنة واحد تاني المانتي هانتي له إنه يهي وعلى لين حول إسلام هذا ونك أصل شغلتي مفاد براو مرك لكن واحد يا مرك أنت أنت ساعة كنت دور المطر ها أنا مرك أنت ساعة كنت دور لاي مشرعة وطو هبين دم نك أدور ناس إيد دياري مرك هبين دم إن شاء الله ديار واي ديار الله عيسى هبين دم إيسو دياري إن شاء الله هبين دم إن شاء الله سوق قوينا سياد يوشك تو نيك أد ما مركز أدوار تو إنه مارتو وليه ترتا كان لايف كده جينا أو عد كان لايف كده جينا إن شاء الله وما سنتا قد ما تعرفي إنه وكو بابينا برامج كفي عنه ومضى سو مريض أو إيسو محل ما أنت خوف برا رجع سو مريض دلك سيدك سويلنا وحياة إن الشيء هو مهم الله عيسى مركز هذه نت كذا يعني وعاقو أركا شيء توك إسرائيل وقلا إنك متهم فات الله عز الله شرفت الله كسر بوليس برادا الله عزك أنت سام مشاريع أمريكا دل كذا سي دل كذا سو البلا وهي لي أمريكا لانك كي أدري أودي أوه لي سمر كوكو ما سنتعرف تكا بوليس الله عزك الله كسر ما شاء الله هلاو السلام عليكم برادا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولالكي ولكن كسردو SWTV سمال ودين TV عاوة وحينو صارم تاي لابا موضوع أو أس صارم كما أسلاله ومشرح محاة المامات بحيلة نحوياي قوك الواد نحوياي مشرح أدريق أو مواد الصومالية ديلو ليلة عاوة دورو أد مقالة حلبانكي مشرح أدرتو مع سفاهات كحولة لهي أدو ماسن مقع عادي ميشا جوتنا هوري قبلو أدو ماسن ولا لو ما أتصنت هاي أنا وقتي سوق كوبا كفاية دي سنة فرصة دان قايلقة إسي سي مقعي هو محمد سهل آذن وحان كالسو هالله يا وجوغا مقديشو هدي أبرامش كوداها وقالنا وحا مشارحين تاوكا لقيب سمان دور قيبود وحاوا ومقال تورشو مقعاقا معناها تلفزيون كقرن كي هلاقيش إيراديو مقدسه هلو صور دي قدرت كده جهو ده سيء قال ما جاب مقام كسياسة ده صقل والله والله كوني صدقن كلو كون صدقني شنتا سيء أقوله قط مارك مدحونا سومالي هذا ما جاب معناها سيء تور تور ما
magacaaga xagga ku sii tuur. Musharax baan ahay, musharax baan ahay. Waxa magacaajiba keento soo sharix jira qaalinta sii tuuro. Magacaajiba keentay waa sii maqaalin tuuro maalintii malaaygu kuugu dhaco dhowr jeer tuuro. Subax walbaba waxaway subax ugu dambaysa waa ku heli doontaa. Waa ku qabsa ku qadi maysida waay waagat waxaway saasayna u badan yihiin oo waa magaca iga qaba bas waay. Ummadda ii sheeg inaa musharax ahay bas magaca suuqa ii geli magaca bas ay soo tuurteen waagart iyagu kursiga Soomaaliya kama bixi karaan haddan umana diyaarsan. Waa unug gaara. Unugta kale waa dad laga cabsanayo, dad lagu jabinayo, la fagela ayaga la isku jabiya. Alla cisig waa la fagel rag culculus kursiga Soomaaliya looga baqaayo. Rag culculus oo kabaa'ir ah oo kabiiro ah oo halgamayaal waaweyn ah oo Xasan Sheekh Maxamuud kamid yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kamid yahay oo Daahir Maxamuud Geelle kamid yahay baa ilma adeeradood iyo qaraabadood iyo lafii hoos wiilal rag ka mid ah oo maaragtay eheladooda ah oo ilmuhood iska korsanaya dhe warkaalana afartanka kaa dhiibaya isdiiwaangeli kaale in adeerka iga buus marka waxa waaye rag rag lagu jabinaa waay waa magacaad bixis maa lamaxaa u bixisa qolaas ayagana ii jabi miya lafagela ayagaa la isku jabiya ha waa marka ii jabi adeena ama xildhibaanka adigu matalaya inuu kuu doonaa jecesha sifaha uu leeyahay bal sifaha tilmaan sifahaas waa qofkaasi inuu yahay qof karti badan oo dulqaad leh oo waxa waaye bulshadiisa waxqabadna ku qancin kara, hadalka wanaagsanna ku qancin kara, bulshadiisa soo hor istaagi kara, asagu naftiisa ku kalsoon, ummaddiisa shacabka Soomaaliyeedna ku kalsoon. Waagart nin hadal kugu qancin waayana hoog kuguma qancin karo iyo inuu wax kugu qabto wax ku taro. Waagart marka waxaad leedahay, waxaa qasab aad leedahay qofkaas inuu noqdo qof hadal kugu qancin kara. Okay, qofki maantay khudbadiisa ay ku qancin weysaa ama maaragta ajendihiisa siyaasadeed soo bandhigaya malaa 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 iyo hadal maaragta amaansi oo iska halaaqiya ah kugula hadlo oo aas dhahdo qofkaani muxuu sheegay, maxaa ka fahantay, seeba warka ku bilaabo, muxuu ku bilaabo, muxuu se ku dhameeyey, la kala fahmi waayo. Ninkaani waa hadla laakiin waxba nooma sheegin la leeyahay. Berri markii shan sano masiirka ummadda Soomaaliyeed gacanta loo geliyo fillada qaranka la fariisiyo, waxqabad kuguma qancin kara waayo warbuuba kugu qancin waayo wuxuu kuu sheegana maya. Sifo kaloo karataa ma jirtaa luqada ingiriiska oo kale inuu yaqaano ma jeceshaa inuu ninka luqadaha oo markuuila madaxweyne waaye markuu beesha meelaha madaarada caalamka markuu tago ama madaraha caalamka inuu ingiriisi ninku hadli karaa fahmi kara u yahay oonan ahayn in la turjuma ama leh kuma hadli kara ingiriisiga qof ii turjuntaa lay keeno haddii madaxweynaha u leeyahay maqurxoonta warnio horta taasina waa muhiim waayo madaxweynaha hadduusan maaragtay luqadii iyo caalamku waxay ku wada xiriirayeen luqadii internationalka ahaa sida English oo kale iyo carabig oo kale hadduu labadooda midna aqoonin waa dhib oo wuxuu noqonaya madaxweyne wax maqlo haddana dhagool ah ama madaxweyne carab loo aan hadmi karin waa broblem. Laakiin broblemyay kuwaas ka waaweyna maanta dalkeena haysta sida dhanka amniga oo kale shaqooyinka oo kale shaqa abuurkii dhallinyarada kalsoonidii bulshada hay-adihii ajendaha siyaasadiisa taas laga hadli karaa taas ajendaha siyaasadiisa u xambaarsan waay. Laakiin marka horeysa waxay taaba waxaa markaa badeecada suuq ka doonaysa marka horeysa waa in isha ay kugu qancisaa waa in tayadoodu ku qancisaa marka horeysa kadib markaas waxaad gelaysaa moogtahay ayaad waxtarkiisa kala fiirin doontaa moogtahay. Laakiin waxaan rabnaa markuhoreysa sifaha ku cabirayso waxaad tiri ingiriiska waa inuu yaqaan caalamka la qaybsan karo, marka labaad waa inuu ahaada nin hadal qancin kara, mid saddexaad aad ku darayso ay mid saddexaad waa inuu yahay qof maanta wuxuu kuu sheegaya ayadoo gaalada
waxaway taram oo mareykanku ilaa hadda ay ka shalaynayay ku leeyihiin waa ninkii waalnaayo waddankeena soo maray wixii uu ballan qaaday asoo gaal ah badankood wuu fuliyey marka asoo islaam ah ummaddiisa soomaaliyeed wuxuu ka ballan qaaday ballan qof inuu ballan fulin kara haa ballamadii uu ka qaaday oo doorashada عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما عاد يهلك جوكته. ما قاعد هو موريد محمد شمعالي قول حميد. مو من ماتري. موريد مولده مولد برنامج خلاص طعملنا مولد. أوجوا. هذا مولد. مولد أوجوا. عن مجاله قال كاي. مولد قال كاي مولد برنامج خروج المك أذو ماسة. أدبوا ما صنعت ساحد. إيه وسفرنا فرنسا وملأ. أو إنك عاد مشرحين تاسترا بدل إنك عاد دور لي. هنقدم بسبين دم النقط دي جالس هبل هبل يهبل هبل النقط دونا إن شاء الله بين دم النقط مك عابس الله يكون عم بعناي. مشرح للرب ما تو مشرح رتور نوع مشرح كيبل أوران كرا. قدو كل واضع. مشرح تلو ما عاد رتور نوع وإيجان مشرح عدونيس. لا الصومالي يرتوح أبان تاني مشرح باع على أو وحي وكبر لنق على وكامبينك وقصو الدلو. Jirka maalin ka dhaweynaya qodobada uu sheego jirka maalin ee la soo hordhigi karo oo sharax ku dhaqmaya suurka iyo heshiiska ee Soomaaliya dhigatay oo minna aan jibinayn oo sharax ee tahansan wacdiga iyo Soomaaliya waxa ka jira kulan dhexnool dalka Soomaaliya sharax noocaas ay u baahan tahay Soomaaliya lana qaybsado dalka Soomaaliya ballamaha fuli kara tiri maxaa tiri ku celi marwaad ku celi midka ballamaha iyo sharciga ee Soomaaliya dhigatay sida dastuurka kala ku dhaqmaya jibineyna bravo waani ballan lahayn waxa batay sa ogsoon tahay musharaxiintu markay kaambeenka ku jiraan ololaha waxyaalo badan ayay soo bandhigaan waxaana jiray ka maalin kuma dhaqmaan danahooda siyaasadeed oo gooniga ah sida afar sano dambe u soo laabaleen ay ku dhaqmaan aanu marka hadanay oo Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed in wixii birka maan qodobadii uu kaambeenka ku soo galay ka dhawaynaya qaba yani runtu waa ku taqiin horeba run ugu taqiin waa yani halkaas waa garta ha waa musharax runtu lagu yiqin oo diintana wax ka fahamsan waa garta diintana waa wax ka fahamsan labo aqoontiisana aqoon xiyale ay tahay musharax aan aqoon lahayn fahamsanayn dhibaatada Soomaaliya ka jirta inaan la dooranayo jaalalaha baarlamaanka Soomaaliya musharax dalka dibadiisa joog musharax aan dalka ii sheeg maxaan ku yiraahdaa aan luqadaha xataa aan aqoon maya luqadaha ba aan aqoon ka war luqadaha ajaanibta waddanka sida luqadda ingiriiska kale hadduu uusan aqoon ka war laykaas musharax aan luqadahana fahamsanayn aanse in maa musharax waa inuu saddex luqadood weeraan oo ku hadli kara luqadda Soomaaliga luqadda Carabiga luqadda Ingiriiska marka saddex luqadood waxaas luqadaan ku hadli kara Soomaaliga waa iska hadlaa laakiin luqadaas luqadood isla dhigtay waa fiican tahay ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iideysanayo waxa la leeyahay marka caawa waa ku diyaarsan musharaxa aad jeceshahay Soomaa oo aad sidaa safaha soo leeyahay Soomaa meel ku qoreen aad u weyn habeen ma karba waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dibanada Soomaaliyeed inay hamiin dambeeto dhageystaan barnaamijkan oo aad u adaan diinaysid si ay ra'yigooda u qaataan xildhibaanka shacabku ee shacabka musharaxa ay rabaan inay meesha ka doortaan. Mowlid, Allah ku dhowro, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu. Halkan waa SW TV, Soomaali Wadani TV. Saaxiib barnaamij soo dhow. Halo, calaykum assalaam brada. Xaaladda ka waran? waraahir sa magacaada yalka joogta si toos ah sidoo ugu jirta caawa barnaamijkeena inaad la socotaan jecelahay waxaan jecelahay halka joogta iyo magacaada horena aad u gasho aad barnaamijka sida musharaxa aad doonayso nooca uu yahay inaad tilmaamiso bixiso maasha Allah magacayga waxa la yahay Sheikh Nurmaan Cabdi waxaan ka raasoo Allah South Africa
يحيى أصل أفريقيا يحيى نوفل يحيى مركا يحيى اللي بقى يا اللي كنا مشرح مشرحين تبدأ لفت وسكب الطيران مشرح بقى اللي بديره لكن وجيب هذا بيلين يا مشرح أصل هذا مركا هري مشرح أصل أدون له عاوة دي اللي بان لقادة يوم اللي بان كمثلة عاوة أدي له وح مشرح وكفي مشرح كفي رأدي له سيفه سيفه بو سيفه بات كربي له مشرح أصل سيفه بو لهان لا مشرح عرب كو ورتر وينونين أقول له يا لب مدة دينية أو يا غانو مدة مادية أقول لي هاي الله عز كو حرفش غانا هي وينونين ويا عرق أو يا هاي أقول تيسن أي جرسين تهر بروفيسور واجرت أكيد سك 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 بروفيسور ذاتي هذا حلا ما هاي نقطة واحد بروفيسور كم جيراني ما ماشى بروفيسورون نقوم جري نين بروفيسور ماشى يقول كم جري مشرحين تم دعوينا كهلا وكم جيران هنا بروفيسور نقوم جري ضدي أنا فيري أنا خلنا بروفيسور كم أركي دوان لو ما قابل ما البروفيسور أكبو حال واجرت حد مدعوين عشر محمود كمودة واجرت هاي لكن بروفيسور ما حسش محمود ها وانا نقولني أنا ما يا بروفيسور لا ما يكرهته درجة بروفيسور إيو دكتور إنه يهالي وحياه كل ما استلقيها مصر ما استلقيها وحوى استوى هذه ديان ديبو نغين كصعب أنا هروس عن مركز وحنا جانا خاطري وين قفتها للصوت وين نقطع دل من كلون نبضون وين نقطع من نبضون وين هذا نودي حكي غان ها أوصل حبض حالك ونخير ونكرة دين أو حالك وكرة سواد هذا لي يصل أقلاشه على عيسى ماكو على الله سفاه سلوا سفان كهرباء سد عزف ها مرك كاسنا عن ملاين ونلاقك مدعوين حسق محمود هبيد بكده قطافي أنا عاد سرك ما دام هبيد بترتن كوي هبيد ما ترتن برنامج ترتن كان قبلنا مرك هبيد ما كولا هذا كعو حن مهمد أيتاي إنه سفاه عاد قربتها ونضاي سفاه تضوا قبيل كنت دوني تضوا وحي كنت جعلي ما ما قبيل كنت دوني ما ها قبا وحي كنت في الرئيسة مالك وما سنت هادي قبيل مجرد ها قبيل الدوع هو عقل وكنا وما جد قبيل كيسة حلبانة حتى ولا بشي وحكا لس خلاف اي حقول لهين الله عيسى وما سنت هاي قولي شو الله عيسى قولي اسم عشان بالمركز ما حس كده كغيب قلعة وتنقط كسوع عير رنتي آدي آدي ولي بنوعش مي السجوا أوب تم هلي كرا إنه كتوس نص وطلافة كنا قصوا أنا جا السجوا عين كوعش مي أنا ما دام عودن وسوع عير مركز السجوا عين دي وعلني مركز وصاعي برضه وكو قدري ما دام أضو هلي كرا كل كعادي إنه نقصوا وعضه ونور ينرجو جديد إنه وصب نعم كشريعة هذا مركز أساسا كوس عشي سودو ما عادي هل كان جوكتو كغيب غيبت الغاو ها مين مغشت ها برادر وحنكو برنامج ستة سوق جرتا مين مغلي ستة سوق جرتا ما عادي هل كان جوكتو الله ماسا من الكورس وحالي هذا سعيد علي وحنشوق أوشلو سعيد أوشلو سعيد برنامج قال صوت أواصي شو عم ولا صلاة؟ سعيد هاي هاي كلها هاي اللي بعنا كوا هاد الجوجا سكوا شايفين يهين مشرحين يعني الله أوران كريم مشرحين وغاركود نايين مشرح لماذا أي وحياة كلا وقول لا بين لكن هذا ما قاعد جودي وطن سيادة نقوم عنين لا يقانا يقدر كلا بعض واه مشرح عدونز تلمامه أولي هاي إن شاء الله نوبر دكتور دي أرجع على عدد مغلد ما أنت اللي بان أما حلبانك ما أنتكم متلي وحكو دور له هذا ما صار واحد وحام دورنا يا وقت مركب ورسان ومحافظ بانا هاي من دولة دولة نمضة شعلة بانا هاي مركب ورسا دولة النبضي نورال بان شعلة ما هذا واحد عشان كوميدين فير هذا واحد عشان كوميدين قال لنا موضوع عن كجر وحام ما رجع قتال وصح وحويا وحيلها عن كود دورنا لها وأصدح غضب واقرت إيه وينو إلى ليه ummad hantida ummada weyn oo ilaaliyo oo nin ka shaqeysanaya oo hayna u yahay nin u shaqeynaya waagirt waa nin ka dheer qabyaalad weyn oo haado waagirt waa nin shisheeyaha euro iska oranayo weyn oo haado waagirt afar nin ummada aan hoos hadalka yiraadaan eegin ee ka socda dantisa wato weyn oo haado waagirt aan mid walba u jawaabin waagirt
لكن بشدان بشجرين او حنوسن او قبيالو دلتي او لان لسوكيان من افل لوغان عيو هذا لوغان عيو باهن كي عطاو تبشكيرا تبشكيرا لوغان عيو باهن معالي هذا نين هذا قول اسكو حرر سيدي هذا مدحينين الصومري او كلي محمد الله او قول انو كحر هذا وانا بشدو جوابين دباتك سويين كتبانا جيت كوني dadka dhibaatooyinka sheeganaaya ma wax arta qofsan soo jawaab bixin may waa kala laba oon halle oo dacwashad muujinaysay loo soo jawaabay albaabada laga xirtay hooyooyin Soomaaliyeed oo boqolaal gaaray oo gobolada Soomaaliya dhanka cabaaday oo hal maalin aan loo jawaabin waxaasi jawaab la'aantaas ma wax qurxoon ayay kula muuqataa adduunyada sadda waddanka casriga ah ku noolaa Norway hadii bulshada soo baxdo ma waxa la weynay sarkaal dawladda ka tirsan uu jawaabo ama madaxda dawladda inuu jawaabto meel laga weynaa su'aashii ka jawaab baraada marka ugu horeysa waxa weeye horta qofka bil'aadanka mucaaradnimo waa la sameeyaa dawlad aan mucaarad lahayn ma jirto waxaan ka hadlaynaa dad soo dad bulshada kamida qayb kamida oo cabasho soo jeedi cabashadooda in laga jawaabo meen ahayn ha ama maya may cabashada waxa weeye waa kala laba cabashada laga jawaabay cabashada laga jawaabayo marka dhageyso iyo ma haysano taariikhda been ka sheegid fiiri studio-an ku jirna taariikhda been ka sheegid cabashada imisa soomaalida hooyooyin soomaali oo caruurtii baa nagala qaatay nagala xaday ku aan daconaysa caruurteena meelaha lagu sheego miyaa haysaa maxaa u dhalay jawaab maalin kamida intaas iga aan ka rabaanay waa kaaga jawaabayaa dhegeyso horta marka ugu horeysa caruurta la qaaday waxa weeye waa caruurta su'aasha meel kale laadin maxaa u dhalay inta banaan ku soo baxay caruurta soomaali hooyooyin soomaali u jawaabay ha oo meel ubaba jawaabi karaba waa sakuulatu waa arrimo dawladda military waa ma santa rala هذا هو جواب كريم محاكاة أنا مش مدحين محاكاة نغنى وأنا هو جواب مو جواب كريم حيتها وردتك سوال لأنه حواء سقدها مو جواب كريم اللي قوليه فيري وحواء أنا أرمى إكبتة أو موتة تذكين فهم كذا كير فيري ومو جواب كريم محوك جواب محمد حين نغطها دي قد بلشدي عبا شدو دي باعتة إقبان هذا أنا كي جواب كريم إنا تشيكت تقمى قد مارت مسؤول دو مسؤول أقدمها مسؤول بان قاضية هذا أنا مسؤول دو أن قاضي كم التكرف معنا وحن سعاني شعبك سوال دو أنا فهمنا bulshadu inay fahmaan qofta muwaadinka haduu cabasho keeno xaq buu u leeyahay cabashadiisa in madaxda dalka ama cidda markaas cabashada u soo jeedi inay ka jawaabto cabashadaas madaxweyne waxaan ka harnaa caruurteena meel ku sheeg madaxweyne nala hadal hooyo soomaalida waxay la taagnaa madaxweyne gabadhayd meel lagu sheego cadaalad baan u baahanahay cadaaladii laga hor istaagay maxaa leedahay taas ruuxa dadka soomaalida aniga waxyaabaha ka dhunsanaa jarna war ilaahay qof qof binaadina u narta tamaam mugta ama mar u jantad war magacaad saaxib magacaad ka joodo halo magacaygi axmed south africa ayaan jooga samigay south africa jooga samigay south africa jooga samig ku soo dhow somali wadani tv barnaamijkeena caawa hadii aad la socotay horow gal adigoo ka hadlaya mowduucayna dirad saara barnaamijka aad ayaa ugu dhowahay waxaan u malaynaa aniga uun kuley waxaan codkayga sii lahay ama aha la doorto ku tali lahay أنا دورستي واحد دوري سبعين دم نوري لكن عم كل عدة آثار تصفاء إلى أن كاروا صفاء صفاء ربنا شوت أوه دان كورا ذو صفاء وسميو قبل أن قصير سمو عكرت دان كورا ذو ما كنت جوابت اسمي سيكرت نوع صوت أنا قبل هذا بحلقة أنا تقول لي رضي الله تعالى سلام علينا أنا ذو قصير صور قلة ها ويعرفني ماذا إذا كل اللي وحر ويعرفني ماذا إذا كل اللي وحرنا مرك هذا محكو حلت قبل هذا قصير عاو محكو حلت محكو ذو محكو حلت دور قب من كنت الله دور كفير لي waxaan ku xulay qof furfuran oo wanaagsan waliba martidu u timaado soo dhaweyn kartaa ayaan ku xulay marti inay soo dhaweyn inay soo dhaweyn goormad ogaan kartaa goor markii marti soo dhaweyn markii guriga la tagto laakiin wax kale oo markii hore aad qiimeynayso koob iyo laba iyo saddex waa ma jiraan taas martidu waa markii gogosha la tago guriga la degay taas ay timaadaan aan barnaamijkan ku dhex daranay baltan qof kuma gal la sheekay qadabaad arkayso dadeecadeeda sida yihiin ma wax aan rabaa qodobkaas iyo qodobkaas ka fiirna inay tiraan u baahan oo dii qodobayso mise waana ku sheeg iga faa'iideys ana oday ana ku sheeg okay okay marka u horeysa ishaad waa inay ishaad calmataarto ishaad qof isakiil ama shugaansanay maya
وانا هذا كهشة كيلسو انا جيت قفت هذا كيلني انا اسكو مشكلة السماء بها موت كبرنا مركة كهشة صح وبرك ورد كيلسو انا جيت قلبي قوان ورهالك انا وضع مركورس ايش انا كوغان هذا شو انك ما يا قف او بحاجر تمر مركز كده وحا ما نسى قف او حاجر تمر من وقت تيو دمي كحو ما نسى يا جرت مثلا ما عليك اما حمت اما هسه ما طرت مركو ورس الباب كقول قول دي اللي قال بابا الله قال مركو ورس تقول وانا اتكاشا ها صاحب انت ما مركا اتكاشا كدي بودا شيكيس وانا مركا اي سورقل نقطة انا ودا شيكيستان او شيكيس اللي فهمتها صح هدي شيكيس اللي فهم ويسين ايش وحي قوات حتى رميس وابا بعض وحص وين شيكيس هذا اسلجان قالوا يسين وقال تقيشي لابد شيء والبابك والبابك البابك لابد وهي كدي قول كيف فدي قام تغنى مركز قول كيف فدي سدح شيء على قرار مركز كبر وين اللي هذا وين اللي هذا وح اللي يرادو وح اللي يرادو وكو قفنا حرس له وين أهتا صح قف بلن ل وبلن له ما أنا الأهتا أنا مدة قدم بيسان وين أهتا قف مارت هيلة مركز سدح راسو لك أنت بدل ما في رشان لكن لابد قومي مسامعته وحل وحل بقايته لقصه قلها gabadhii inaad ka hesha qodob kale waan u yahay gabadhii gabadhaad isla jaan qaadi kartaa inay taa isfahmi kartaa waxa kale waa wax maarta in imaadaan suurgal laakiin dadana waa laga yaabaa in imaadaan waxa laga yaabaa gabadhii inay naxariis lahayn inay sahil lahayn inay abaadhaan tahay saddexda sheeb inay leedahay laakiin dadana ayadoo saddexdaas leeyahay noloshii lagu isla jiri karaa laakiin dib noloshii is macaanaanin ka socod marka casharkaasna yar iga sii qaado hor ugu socod barnaamij marka waxa leedahay ninka aad rabto maasha Allah hadaan dadka siyaasad سياسات هدات روسي قالوا إن كل يعني قصوا مالي ما أنتوا حيو بعند هاي قف أسكسو دويو شنط الصو ماليات ميديو أدولاي كجرال ما أسكسو مالي أسكتو أنا بدون حيو بعند هم فان هلا عيسى ما هنا واحد أنت الله صوص سوري أنا قال لي واركا صو مالي أم بعند هم فان هاي نينا بدك أنا واللي جيس لاركين أو عاوا يمديري تيجي كمان تا صقعت هاي كبر رأسك لبا ها صومالي أرتي قفك عند برا بلشدة في الصناعة وحول برتي عاو وحي صومالي كل سعودة كما قرصون ولا سعيا ها لكن نينا أنا ولقي سياسة ده لكن أول أقون كور هدو يما كرة إن دورك ما في عنده إن دور له حرش ما يقول لي دورشاشي سا واحد مو هدا تكن هرا له أقينن أو هدا إن الصوم الصلاحي وحوايب دات كلا ايا واتا مفانتا دات كلا او ايا كهامي اللي ايا صور بيسا دات كان مفانتا مركب عالي ايا كواسا كتل قلنا لها صمع ها دات كاسو حبال ووطا شمايو ماشان شم مشرح اما افر مشرح ايا عطعط مفانتا ايا دات كساح دا انت كلا حواي لا تعليشو ايا عمر واميا انت كلا وفيق بانا وحي كنت بحي روان ان معنا الواق وصدي روان مفانتا او كلا يا مشرح او ايا ما هذه آه وقت فعلا كسي احمد سمك يقول سو يا الو السلام عليكم الو يرى هذا وحن ربع مره انا برامج كان اوسن برامج كان ابي مرك غير كذا على انا كان احتلاف سنه هلو السلام عليكم ما قاعد لك جوت برادر وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إس دبليو كسرلو سمال ودين تي في عاوا برنامج كين هل كان جوتي مقعد أذو كبلا إن شاء الله. وخصب تاس. أيه برنامج كان روجلا إن شاء الله. روجلا. راك قوي يا كمان. ذكرت واحد مودا اني اد فاهمين او رنتي سفع عن فاهمين او هكذا اني ذكي كرتين اي وحا انت اي عمرنا اي اد بونت هاي هبل امارته امارته هبل ان هبل امارته ايش كوجبي هبل كوجبي افرت كرو بخينا سي سياسديس او نكاس كسو بخين سي نكاس علاس لو صار marka shaqada waa shaqooyin ka dib aad bilowdo laakiin doorashooyinka waxa la dhigi karaa doorashooyin inta badan sax ay ahaayeen laakiin nidaamka hadda nidaamka doorashada waxyaabaha oo doorashooyinka ugu duwan waxay tahay ayadoo anagu nahay in musharaxiinta si lagu soo doortay dhig badan uu ku daatay ilaa dad gaaraya 100 qof ku dhawaad ayaa horta musharaxiinta ayaa
دورسان دیگ اکودات بغل قفوت داد کلو دورسان و کوی دو انت دورسان و دورس حق لغوری حق کرنت حق لغوری کمدال دیر کمدال اسبارویم بدن علودیت اسبارویم بدن علودیت هدف عاجرت عنیق داد کس سوم کو آن خونتی نباد اینال سر تاجر جنوای گر ایا هدف حارکی کس کهار میفرد کهار هلو عليكم السلام مگ عادی هرکه جوتو ادو ماسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدسوا الله وسلام وياه سلام كدي وقعي واحد الشنون على الجامع ولي لا الله عزك سياسي جنون سياسية الصومال كمنتها كسروا SWTV الصومال ودن تي في عاو وحن رمنا تبين دمنا وحن رفت كده قرنا إن شاء الله حلبان خفت أي دور حلبان كان دور نيس أي خفت رب اللي ويدي دورنا إن شاء الله لك عاو وحن تهاي برنامج كنو ديرت عن كسرنا حلبان هذا عمرا حلبان مشرحين تهاد الجراي مشرحين تطبتها وعيرتها سيدة ورتها وقضوا كل هذا سفاء وكل دور لدي مشرحة محوين سفاء ولهان له بل سفوه تلمام لدي بل الشيء بالنوت تلمام سفاء اتكرت أورتو وحارة أورتو وحارة ومركور هنا أمد صمالي أورتو إن أهد إياد لقود دعوية وقضوا ما شاء الله إلى أين أورتو عن شغالها هنا هذا التليفون كعضية تقضيها قفت الملكة ملكة حتى عيوه إلى تفسك شندق أي واحد ولقف في أيام أجرة. واجر نك وحارته كبدنا جعشة. ضد أنا كنت جرقت. هي. وان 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 شعلة وحارة وحارت بمرق خرس ما نوس وان سبرة جاية. ما قاعد على شنو على شارع علي. من سو ماليد بنا هاي قرا عكس شيدا قبل هذا بدن. سياسة وان ديا دمر باك إيجا أنا كشخصيا سو مالو عن شعلة إلى إنه هرمر غارسيو ملك تيجو تبع. سيدا كدي dad ka maad hada shub mushruuhiin da wasatan isagaal weeyaan mushruuhiin sax madaxweynaha u tartamaya in amarka leego ragga mushruuhiin ta badana kuwa madax Soomaaliba lacagaha ka bixiyay oo yiri sharax hebel oo sharax ma garad laakiin dabtaan isheeyaa caawo ninka 15 bisha maanta madaxweynaha Soomaaliya federaalka doorayso Soomaa شنت قلبنيمو أما اللي حدا وروك على بحياة. نينك أمضي عشها أنا وحويان أنا رتني شيء كسم ماليجي. وأما دحوينها فدرة كسم مالي وحس على غيره وحيا لها بطن وكل قرينا وصبيني. لكن عو أنا تلمامه الشيء لكن هروق هذا واقع شيء هروق له تلمامه الشيء عو هاي. سم مالي من وش يا عو. سياسة عبدان إن دتك سياسة الصومالية مدبب ذكر شو رحجرنا أمره رح أقولنا هاي أما دتك هذا محل بان نذا ماشى مريء أما دتك مش رحين تك أنت بقى نينك مدحونا ذاك كان غني وحس على غيره وشاني تبان كبش شنت قلبنا مدحونا فدرة كيس الصومالي وحس على غيره وكم ده أفرزه كل مدة عن كل نينك الحقيقي أنا كوب بدن يقص كيان عن قرانة يو أما إلى قبيلة أما كوا محاولة سياسة لكن وحن لأجينا سياسة ماشة أسرعته دتك سوماليا نك بنت بتبارين كري وحس على قيروي وحبضنا وكل صبيانيا كوا وانا اللي يرى لب وانا اللي سوت شبينوي سنتح وانا إن قبيل كوا وكذا شباب أيدين يا محو حنوسي ويكو أيدين حسن وانا أنا كران كرناوي حوجي هاي فرحان بقرطوية أحكي سجده كركوس جدو وهرب وبقرطوي ويان ما هو حير ما وانن قربا كبر بار وكبرتي ضد كان كان كره وحو جاي وحو غدبه ماركا ضد كما ميل بو وحو دغتي وحو لتباك لكن انا شخصيا ما كان كالدو جنون على جامعه هان فنتي والله وبالله وطلع وحي مدحوينه الصوماليه نقونيا عورت دي شيغا الصوماليه وحسن على غير وين والله بان كبرتي وحيالا وان كو اركينا وحا كاميدا سببه السياسه وارك هذا دخل سكيو دو اركي كان سكو في واحد اوقت هي سببه السياسه تمامي تمام واحد هيسا وحيالا كوم وان كار انو مدخينو كو نون كرو محاكمه داد هيس وحا كاميدا ان ددك الصوماليه سياسه دو بناكيت الله والوجع نين أنا جا أروح أنا حاسس على غيره أما تلاقي في نقطة أنا كورة لكن وحروقة حلبة أنا ده
gobolada badan ka soo jeeda kuwa hoqooy ka soo jeeda kuwa ka soo jeeda maaha koonfurta inta aan la socdo waxay isku raaceen wareega koowaad wareega in xasac la qeyro uu wadanka madaxweyne ka noqonayo anaana ku dhaalan kitaab baa la gacanta ku saaray inuu xasac la qeyro madaxweynaha dalka uu yahay 15 bisha 5 lixda galab xasac la qeyro madaxweynaha wadanka anuu ma 5 ma 4 ilaa I don't know ma garanayo laakiin kitaab baa gacanta ku saaray waxa ku maxay yeelay waxaan waraysi suudiyaan caawa si live aan ku fursanayn barnaamijka kulliiba saadaashadu waa saadaal aniga caawa saadaashay inta bannow laakiin caawa adigu waa hordhacdo waana ka yeelay madama aad hordhacday waan ku maasan tahay aragtidaada su'aasha ugu dambeysa ku diinan kula tahay qofta maanta madaxweyne noqonaysa inaysan luqadda ingiriiska ku fiicnayn dad saasa ayaa ku jira musharaxiinta ma kula tahay qof saasoo kale in aan xataa luqadda ingiriisiga aanan loo turjuma ka warsay kula tahay luqadda wax dhibaata male ordogan luqadda soo garanaya kuma hadlo wax luqad muhiim laakiin dadka musharaxiinta meesha maraya waxa weyaan aqoon buu male wax dowladnimada aqoon buu maleba ama sadaa guudaysa braada aad iyo aad guudaysa jiraan aad iyo aad guliba waqti fiican ku siisay kelmadda iga qor soomaaliya kelmadda iga qora waayo asalaamu calaykum waa kaayna caawa kaayna januuna jaamac caawa tiri xasa cala qeyre iyo madaxweynaha tiri halay qora tiri waa maasanta januuna cala jaamac la januuna cala jaamac oo reer garow waa reer nugaaleeda reer nugaaleeda alla ciise waa maasanta guliba siyaasiyiinta kamida waa maasanta braada guulaysa way siyaasiga garanay asalaamu calaykum asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo halo waa ka xumahay ka qayb galaan waa anagu mashquul waxaan caawa runtii barnaamijkeena caawa ma ahan yaa madaxweyne noqonaya ma ahayn laakiin saaxiibkan qaybgalahaas waa u dhex gelshay waa ka qaabanay brother magacaada halkaa joogto adoo mahadsan halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatulah magaceedu cumar oo kenya joog waa walaal abuu magacaa tiri cumar oo kenya joog cumar oo kenya joog cumar oo kusoo dhowo somali wadan tv caawa waxaan ka rabnaa inaad noo sheegto musharaxiinta socdaahay qaabka ku socdaan bal inaad nado dalaan dhaliso labo musharax tilmaamaha musharaxa aad jeceshaha inuu madaxweyne noqdo tilmaamihiisa ood ka rabto insha allah waa maasta waa salaamantii marka hore aniga musharaxa isdhigi karo waddankan maanta uu afaca mise uu baahan yahay waa ninka leeyahy xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore laakiin hadda anig kuma weydiin musharaxaas kuma weydiin hadda waa gashta waa ka ogolaaday haddaba sidii ninka uu gashtay marka sifahaad rabta maad ku haysa sifahaad ku haysa ii sheeba sifaha waxaba waddankan waxaba guddheeroo ku dhacay waxaba meel halisaa la geeyey marka dabkan wuxuu u baahan yahay dibaashiisiin dibudhisa u baahan yahay waxa keliya ninkaas aa ku doortay intaas wa xasan haddii uu fiican yahay soo lama dooran lahay mar labaad markii la dooranay marka hore soo mar labaad lama dooran haddii uu fiican yahay maxaa markaas waxayo qabyaguldare taas ahayd weli miyaanan kaa muuqan in wixii looga cararay oo xasan farmaajoon la aqoon oo wuxuu yahay oo ka imaan doonaa la aqoon maaratay xarsha madax loogyahay wuxuu noqon doonaa aan loogeyn in lagu baktoona sibsaday oo xasan sheekh laga cararay waxa looga cararay dhaawacaas xasan sheekh ma kasoo bogsadaa leeda xasan sheekh laga ma cararin xasan sheekh wuxuu qabtay waa loogya soomaaliya markhaati iyo waxa uu ku waayeysababa loo cararmayn haddee nasiib dardo ku waayemaan ninkaas wuxuu qabtay waa tan maanta keenta waaaniga sifahaasuu leeyah sifaha uu leeyah manoos tilmaami kartaa oo dadda aad leedahay waa ku dooraa xasan sifahaasuu leeyahxasan xasan waxa waaye dadka soomaaliya waa ninkii soomaaliya isku keen ninkii soomaaliya heshiisiiye waaye ninkaas waa ninkii milicda muqdisho soo celiya xasan waxyaala badan uu qabtay mays aniga waxqabashada kama hadla waxqabashada iyo sifaha labay kala tahay xasan sifaha kartida uu aniga xagga odanimada xagga horta ninka waa professor xagga odanimada haddii la dhaho waaye aragnimada isku keenid soomaalida heshiisiinta intaasoo ninkaas aniga aa ku taageersana waa wax ugu weyn soomaaliya maanta u baahan tahay heshiisiinta ku fiican aad leeda waa ku maasanta alla ciise alla ciise maasha allah halo asalaamu calaykum halo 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 asalaamu calaykum calaykum asalaam magaca adeer kaa joogto burhaan waa ka soo hadlaya sweden burhaan barnaamijka ma la socotaa aad iyo aad ee hor u gal barnaamijka marka burhaan walaalle aad baa idiin salaamaya adiga asxaabtaadaba kolley waxaan firayaa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay feker in laga dhiibto sida wax u socdaan iyo doorashada soomaaliya ka socota marka kolley waxaan rajaynayaa markii dhinacyo badan laga fiiriyo sida
ay waxu socdaan ee kulay Soomaalidu markaas waxay jecel yihiin inay la kulmaan wajiyo cusub iyo dad cusub aysan horay u arki jirin ama ay maaragtay ay markaas ka bilaabaan wax kasta ay ka soo bilaabaan maaragtay zero laakiin waxay ila tahay ama aniga fikir ahaan aan qabaa inay fiican tahay in qofkii hore oo meeshii wax badan la qabsaday oo aan ku cusbayn oo maaragtay haydihii dawladda oo dhan maaragtay barnaamijka si fiican loo socdo inay meeshii wax ka sii socdaan inay ku fiican tahay laakiin taasi haday dhici weydo oo ay maaragtay taasi dhici weydo waxay u eegtahay inay noqon karto maaragtay in dib loogu noqdo oo laga soo bilaabo meelshii maaragtay zero oo wax kasta laga soo bilaabo taas oo aan kolay fursadii fahamka barnaamijkaas si fiican u fahamsanayn tilmaamaha aad rabto marka aad doonayso inuu maanta dalku gaami tilmaamaha u leeyahan ka raba inaad noqono inaad dishato ma waxa war nin dulqaad badan ma nin cod kara ma nin maarata wallaahi aqoon leh ma nin maarata siyaasadda kusoo jira in muddo ma nin siyaasadda ku cusub ma nin maarata ma nin aad dalka dembi aan ka gelin ba ma nin aan la eedeyn ba ma nin aan sofasnayn ba tilmaamahayaga aad iyo aad aad iyo aad waxaan filayaa kolay soomaalidu waxay u baahan tahay qof dadkaani soomaalidu waxay u baahan tahay qof maaragtay dulqaad badan runtii aada u dulqaata dadkan dadku waa dad maaragtay aada u daalan oo qof kasta uu qabiil iyo maaragtay iyo musuqmaasuq uu maaragtay qof kasta dhinac u jiidanayo marka wuxuu u baahan yahay qof waxaasoo dhan u samra oo dulqaad badan runtii oo nabadoon ah dadka isu soo jiidi kara dadka heshiisiin kara oo maaragtay u gola fadhiista oo qof kasta dhegaysta oo qof kasta maaragtay hadalkiisa meel ku qora oo aan ka dhigin kan maaragtay reer hebel buu kasoo jeeda ama hebel bay saaxiib yihiin kan colaad iyo kan foge kan adigaas beri baa isku yara dhacdeen ama saaxiibkiisa isku yara dhacdeen oo dhankaasu kaasuu galaayaa iska foge siyaasaddu maaragtay taas soomaali ma anfacayso soomaali waxa anfacayo qof maaragtay dadka isu keena oo maaragtay dulqaad badan runtii siyaasaddu soo sifaas allah cisa waqtigaa nagu dhamaaday waa kaaga maacilinaa waqtiga qaaliga allah ku dhowro maasanta guuleys brada allah cisa halkaas aan barnaamijkeenu kusoo gabagabeyno waanu axmed diid cabdaa habeentan barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa u kusaabsanan doonaa insha allah cidda aad dooranayso haddii aad tahay musharax musharax haddaad haalid musharax ama xildhibaankaada adugu baaqaheed ama xildhibaankaada aad u sheegreed hebel dooro adoo markaa sifaha u tilmaamaya uleeyahay xildhibaan sifaha u leeyahay muwaadinkaas adugu taageerta waanu axmed diid cabdaa ismarkaas idiinsoo gudbiyay idiinsoo diyaariyay barnaamijyada inta badan s w t v barnaamijyada inta badan falaqaynta arrimaha siyaasadda arrimaha bulshada awalkaasa barnaamijkeen kusoo gogoyan oo axmed dhaha habeen wanaagsan meel baa adunada ku jirtam assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu